maadsanid haatana ku soo dhawaada xubinta sarafka qalada istiqdi ee dalka Soomaaliya waxaan ila socodsiinayaa anigoo ah maxamed yaasiin maadi maxamed qalfa hadii ay bakaraan noqdo aan ku horeeyay magaalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,200,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay $2,300,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $840,000 halka lagu qabanayay $860,000 magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,800,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay $3,000,000 magaalada Cadaade ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,700,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay $2,900,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,700,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay $2,200,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,800,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay $2,250,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay $2,270,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay $2,370,000 oo shilinka Soomaaliga xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga inta haatan iyo warkii.